Waxaa xilmi isniina taariikhduna ku beeganta 27-ka bisha September sanadka 2020 ku soo dhawaada warka saxnimada ee shabakada Sirta Media. Sida caadada shabakada Sirta Media ayaa idin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah oo inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyada badan baraha bulshada ee Seraar Xade. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran, maxaad kala socotaa shirqoolada ay maleegayaan dowladda Qatar iyo adeegyaasheeda Farmaajo iyo Fahd Yaasiin? Qorshaha muddoba soo socda ee maraya gabagaba ayaa ah in kooxda dowladdaanka ah iyo dowladda dulmiga ku taageertay ee Qatar ay dowladda Turkiga ku qanciyeen in ganacsatada Soomaalida ah ee hantida gashatay dalka Turkiga laga burburiyo maalgashigii ay shacabka Soomaaliyeed ku sameeyeen dalka Turkiga. Arrintan fulinteeda ayaa waxaa loo xilsaaray safiirka Soomaaliya dalka Turkiga u fadhiya ee Cabdullaahi Jaamac Maxamed Ciidiid. Qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu yiri warbixinta waxaan uga hadlayaa shirqoolada ay soo maleegeen kooxda qaswadayaasha ah ee uu hormuudka u yahay keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dilaaga arxanka daran ee Fahd Yaasiin Xaaji Daahir, iyo calooshad u shaqaystayaasha ay mar walba u isticmaalaan danahooda guracaan oo ay kooxdani ku dhibaataysay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Sida aan xogta rasmiga ku helayno, waxaa shir albaabadu u xiran yihiin oo ka dhacay magaalada Muqdisho ku yeeshay keligii taliye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahd Yaasiin Xaaji Daahir, iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Qatar Xasan Xamza, si looga leexiyo indhaha shacabka Soomaaliyeed dhacdooyinka qaar isku tuurnimada ku dhisan oo ay kooxdani muddoba ku soo dhaqmayeen. Ayay Qatar iyo kooxdani diyaariyeen in shacabka Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalka Turkiga loo abuuro faldambiyeedyo, iyada oo kooxdani ay xooggooda isugu geynayaan sidii loo tarxiili lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata dalka Turkiga. Sida aan la wada socono dhowaan, dowladda Turkiga waxay soo eedeysay ganacsato Soomaaliyeed oo ka kooban 9 ruux, iyaga oo lagu eedeeyay in ay si sharci daraa ugu ganacsadaan dalka Turkiga. Xiriir aan la sameyn ganacsatada Soomaaliyeed ee eedeyntaasi loo jeediyey ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen inay haystaan dhammaan sharcigii xaq u siinaya inay ugu ganacsadaan dalka Turkiga. Waxay kaloo ganacsatada Soomaaliyeed ee la dulminaya inoo xaqiijiyeen in dhibaatada ku dhacday uu mas'uul ka yahay, gadaalna uu ka riixaya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Cabdullaahi Jaamac Maxamed Ciidiid. Arrimaha safiirkani uga shaqeynaya waa arrimo siyaasadeed ee Soomaaliya ka aloosan oo loo soo xabilay dalka Turkiga. Waxay kaloo ganacsatada Soomaaliyeed inoo xaqiijiyeen tarxiilka la tarxiilaya 30-ka bisha 9-aad 2020 ganacsatada Soomaaliyeed ee lagu soo eedeeyay inaysan haysanin sharcigii u ogolaanayay inay ka ganacsadaan dalka Turkiga in uu ka dambeeyay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga ee Cabdullaahi Ciidiid. Ujeeddada uu ka leeyahay safiir Ciidiid iyo saaxiibadiisa Farmaajo iyo Fahd Yaasiin waa in shacabka Soomaaliyeed ee ku mashquulsan nolol maalmeedkooda sababta loo dhibaateynayana ay tahay in indhaha shacabka Soomaaliyeed laga soo jeediyo waxa ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa kaloo ay inoo xaqiijiyeen dad xog ogaal ah in maalmaha soo socda dhacdooyinka ka dhacaya dalka Turkiga ay saameyn doonto ganacsato badan, iyada oo lagu marmarsiyoonayo wax aan waxba ka jirin oo been abuura. Waxay kaloo ganacsatada adkeynayaan in wax walba oo khasaare maaliyadeed ee ku dhaca ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsata dalka Turkiga in ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan. Dowladda Qatar, keligii taliye Farmaajo Fahd Yaasiin, iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Master Ciidiid, oo ah hulfuliyaha shirqoolka geedfariga u ah. Haddaba qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu tala u soo jeedinaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata dalka Turkiga waa inay u midoobaan sida ay xuquuqdooda aasaasiga u ilaashan lahaayeen, iyagoo ilaalinaya sharciga u degsan dalka ay martidu ku yihiin ee Turkiga, isla markaana ay wadada sharciga u maraan sidii u xaqiijin lahaayeen ganacsigooda. Kuwa Soomaali ku sheega ah ee dhibaatada u taagan maalin walba gudaha iyo dibaddaba, waxaan shacabkeena sharafta badan ugu bishaareynaynaa in dhawaan qaswadayaasha dalka laga ciribtiri doono insha Allah. Inta ay socoto sifaynta dambiilayaasha qaranimo diidka ah ee uu hogaamiyey keligii taliye Farmaajo iyo kooxdiisa, dulqaad muujiya si midaysan oo Soomaalinimo ay ku jirtana cadowgeena isaga difaaca, wadada sharciga ah adinkoo u maraya maadaama aad joogtaan wadanku dhaqanka sharcigu uu yahay mid sareeya. daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta kulan xasaasiya waxa uu la yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamada sida gaarka uga amar qaata Farmaajo ee Duufaan, kuwaasi oo badi qayb ay ka yihiin dhalinyaro ka soo goosatay Al-Shabaab oo dhaqan celin loogu sameeyey xerada Sarandi, isla markaana Farmaajo iyo Fahd Yaasiin amarkooda ku shaqeeya. Farmaajo ayaa ciidamadan waxa uu amray in feejignaan gaara ay sameeyaan, isla markaana il gaara ay u lahaadaan xaaladda siyaasadeed ee dalku uu guda galay, maadaama Farmaajo uu ka cabsi qabay in gebi ahaanba filada laga soo saaro uu noqdo musharax madaxweyne oo lamid a musharaxiinta u sharaxan xilka ugu sareeya dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho. Isla markaana Farmaajo uu diidan yahay arrinkaasi inay dhacdo maadaama khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed
حسين روبلي فرماجر ويهي مسؤول هاتن قدهان شعبك الصوماليين هب هقامين تيسو آدي وصهور جيستين ما داما أفرتي سنة فرماجر لو دورتين ودلكن هقاميو أي كإلاتها تنا سي شرعي دراو كوفر ديو حرون تدالك اللوغا عرميه في الله الصوماليا وولي أمركي سو دون يفرماتين وكشاقية دالكن السوغونا أذيك سنية أما كاشان يشروع دا الدستورك أدالك أكو قرن ما داما وليهي ولي وحان أودو ليهي إن دالكن إنت مدحويني يقبت دلو إمانيو إن آن ما مولو إنك ستوريز الوزراها الدلك وكسهور جيستاري إنك عسيس الأمركان فرماتشو كتل مامي إن أودها تنولهين ودلكن كمامولو شرعي قنويهي ميد أن أغلاني إن فرماتش دلكن وسي مامولو حقوه سيو سيرتميدي كيشيكو لمدى فرماتشو لقاتي سراكيشن سيدا غار كوغا مرقاتي سلامركان هقامي قار كود إذا مدى دوفان اي كامرقات فرماجي فهد ياسين ايا الله شاقاي إلا قد يرقليي إن اي ديار نقداني سلو مركان هفر بدن فرماجو كوريجي كاسو كسو بحيي كيت كعيدن كحوق الدلك الصوماليا قاديد كي دوان دولادة تركيا يقود ديغذي إذا مدى حوق الدلك غارهان كوال سيدا غارك وطوبران اي غرغر إنا يو آذيك سيدان هول غلادة كردن كاورلوكا الشباب وفرماجها تنوعي دنك إذا مدى سيما دامو دونو يفرماجين إذا مدى اي نفتو ذو أهوران إسولا مركان وحوا لباو دعاي كدفاعان فرماجو وحوا لباو أمرين السميان إذا مدى سي ديار ويهين إن أي كل دقاقان أمرادة قلف سنو بحينيو فرماتشي يدونا مدوين كيدن بي مدحضي دالكن صومرتي فريمو وعي قلينا وأي كل دردار ميان عيدة مدها هو دي ومرسينيين يغونا كدل بانايا إنيسن كل حمل من سياسة قلف سن إيها تن دالك كجرتا إسلام مركان دادكو دو يدالكو ديو أديغان أمرادة قلف سن فرماتشنا إيسان قادنين يدو أي تاسي جرتو يا فرماتش وحو دونيا إن بدل كيذا وعيدة مدى كدي رجليو إن أمر كيسو كليه قاتان إسلو مركان أي هيغان غلان حلي عبسي فرماتشو كقبو إن قدهان بلغسار حرنتا في الله الصوماليا ما داما كولا مدي وقدن بيي أود حيالة بدا حفيسة دالك وصريسة أي نقدين كوفا شلما أو روبلي سيدو كلي فرماتشو إسكو سودوان شهدو نقدي ميد آن عقبادن كتاقنين أو بربري دذا الذي أيوذين وقامياشا قل مذوك يصيدو كالقدونكا قولها الشعبك وقتي وكرد ماذي محمد مرسل الشيق عبد الرحمن مدحويناها مدحليتكي سرد ماذي محمد عبد الله فرماتشو يا قبيهان بوحو كسهور جيدا إنكيسكي قران تهليل فارح الدالد لوهرو ما دام فرماتشو كعبسي قبو هدي كيسكي قران تهليل فارح الدالد لوهلو إنسان ميني كويلتو شخصيات بدن وكامرقات فرماتشو حفيسكي سكترسن يصدو كلهي أدن نبسو قده يسردون كقرن كسو ماليد أو غوريو فهد ياسين حاجي داهر داو دلو حاد داونا يسارو كسير تميد يهديا داو دي كعسوب تهي جنال كان سبسكرايب إنو سارو كم من نغو صحيب بدا إن نغو حيران إلا سعود حوقاه وربحي نظا يفالو إن كان سو قد بي نومر وحاد كهليسان وصرت مليديا